hastayday bugto waxaan ku soo maray batalalihi boodari ku asnaa ilaa buurti daalood burani hadaftimu ergabo iyo badan beledadi kalgacalada iyago barwaaqa biyuhuna qulqulayaan balliyaduna buxaan soo boqday awga sidanahay bukaan socod markii baanta laysiri ilanayla aanta lay baxnaan kariwa bini aadam baa tahay bashar kula midaanahay abini aadam baa tahay bashar kula midaanahay naftu baa hambaani barbar ka gayda baabo
حالي حبتن هلي حم حمتي شي كذا وحن حيسك وقبي واللي حالي حبتن هلي حم حمتي شي كذا وحن حيسك وقبي حرام تشفكي اتشواي قوشي مركز وحسوس تبا سدادي حميسين حرام تشفكي اتشواي قوشي مركز وحسوس تبا سدادي حميسين حكي وإلهي حق السن حق سنيا أدنى قويس حالي اللي انتو مرحس ملاهي سنيا أتنقوي سحردي اللي انتو مرحس ملاهي Thank you.
Allah ayabadanaye
warankii jacaylka igu abriso wadnahayga kala jaray jacaylka igu abriso wadnahayga kala jaray adduunyadu wareeriyo welwel iyo dhibaatiyo allo aya badanaaye warankii jacaylka igu abriso wadnahayga kala jaray wadka waad samirta wixii muuqdo aan qabo wahay waa tan oo kale wadka waad samirta wixii muuqdo aan qabo wahay waa tan oo kale warqadaha la qoray iyo wargeysyada adduunyada weydiimahaygii kama xirin jawaabu wacan kama waraysani warqadaha la qoray iyo wargeysyada adduunyada weydiimahaygii kama hel jawaabu wacan kama waraysani waqti bay la sara kacay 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 shaqa baa iga wareer shoo wadnahayga kala jaray werisi adaan ku walanaya away weheshigini walbahaar ka caashaqa
ba iga wareersho wadnahayga kala jaray wad kawad samirta wixii muuqda waan qabo wixii waa tan oo kale wad kawad samirta wixii muuqda waan qabo wixii waa tan oo kale warqadaha la qoray iyo wargeysyada adduunyada weydiimahaygii kama helin jawaabo waxaan ka mooraysani warqadaha la qoray iyo wargeysyada adduunyada weydiimahaygii kama helin jawaabo waxaan ka mooraysani waqti bay la sara kacay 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 talalihi oo